بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. داوياشا قيمها بدن تي في كان سومالي جنال ملكستو جوكتان كسو دوادة برنامج كيني أسبوعيها لما قعب حي شريعة إيا برشادة أومال انكستو أوتلادة إذن كإيمان جري استوديها سومالي جنال مقالة لندن. برنامج كاس أو مربع عن كهل ليني كالن أما وحل حريرة شريعة إسلامك sida aan door koor ama hore u soo sheegnay lagana soo wariyay sheekhi Allamah Ibn Qayyim al-Jawzi shariicada islaamka markuu ka hadlayay shariicada wuxuu yiri shariicadu kulligeed waa cadaalad marka waxa la wixii cadaalada garan mara shariicadu kuma laha shariicada kulligeed waa masalix ama danaha ummada ay ka shaqeynaysa waxa la wixii danta ummada ama wanaaga garan marana shariicadu kuma laha marka sida daraadeed si aan u fahanno shariicada islaamka oo aan u ogaano iyana waa mataqaana marka qiimeyn kara qofkii ku socda shariicada ee jidkeeda haya iyo kan heynin ayaan markasta mataqaana mowduuc kamida mowduucda aadka muhiimka waa oo ujeedooyinka shariicadu ay u timida oo maqaasida shariicada ah ayaan ka hadalaa. Maqaasida shariicadu waxa weeyaan inay ilaaliso nidaamka guud, inay tasarrufaadka dadka ama qaabka dadku u dhaqmaan inay hagto oo ay ku hagto sida fiican ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu raali ka yahay. marka maanta insha Allah waxaan ku falanqeynaynaa in xalaqadeena maanta mowduuc aad muhiim u ah oo ummadeena Soomaaliyeed gaar ahaan muhiim u sii ah oo la xiriira ku dhaqanka shariicada islaamka. Ku dhaqanka shariicada islaamka ayaan maanta ku falanqeynaynaa barnaamijkeena. Waxaan soo dhaweynaynaa afkaartiina ama aragtidiina haddaad ku biirnaysaan barnaamijka iyo su'aalihiina la xiriira barnaamijka insha Allah. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa niqaash ama xiwaar oo aan mataqaana uu inoo faa'iideyn doono ama inoo soo aanu la yeelan doono sheekh ka mid ah culimada Soomaaliyeed ama aqoonyahanka Soomaaliyeed ee gaar ahaan cilmiga yani usul fiqiga mataqaana u leh aqoonta dheeraadka ah sheekh Cabdiqaadir sheekh Cabdishakuur. Marka hore sheekh Cabdiqaadir kusoo dhawow barnaamijka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waan dhawahay sheekh Maxamed, waa maasan tahay barnaamijkan Shariicada Hayaat iyo nolosha iyo telefishinka Soomaali Journal dhammaan dadweynaha naga qaybgalaya fiirsanaya. Sheikh Cabdiqaadir, waxaan rabnaa inaan ogaano ku dhaqanka shariicada marka laga hadlayo waa erey weyn. Marka ku dhaqanka shariicada marka hadda laga hadlayo, inta badan dadku waxay la aadaan dowlad iyo xaggaas la aadaan iyo maamul. Marka hore ku dhaqanka shariicada afraada qofka fardiga ah oo fardiga ah maxay tahay waajibka saarna isaga inuu shariicada ku dhaqmo. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa asyrafil mursaliin sayyidina Muhammadin wa calaa aalihi wa sahbihi wasallam ajma'iin amma ba'd. Sidaad sheegtay, shareecadu waa guda ballaaran tahay. Dabcan diinta islaamka marka laga hadlayo culimmadu afar qaybood ay u kala qaadaan, oo qayb waxay dhahaan waa caqaa'ida oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay 13 sano ugu horreysay marka la joogay dadka iimaankii Ilaahay, cadamada Ilaahay, rumayntiisa, weynaantiisa iyo ku xirnaanta Alla subxaana wa tacaala iyo ogaanshaha noloshan inay dhammaanaysa aakhira loo socdo. Marka bal iimaankii waa qaybta koowaad. Marka qaybtii labaad marka waxay noqonaysaa alcibaadaat, maaragtay in tacabudkii sidii Ilaahay salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, mucaamalaadkii iyo axkaamtii iyo shareecadii qaybihii kalena markaas waxay noqonaysaa qaybtii kale ee shareecada. Marka shareecadu waxay taabic u tahay iimaankii, marka hore in iimaan la helo Ilaahay aad rumaysan tahay, waxyiga iyo macsuumnimada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kelimadii Ilaahay inay xaq tahay. Kadib maaragtay shareecadii raacideeda imaanaysa. Shareecadii marka saad sheegtay leebalo kala duwan ayay leedahay. Waa leebal qofka shaqsi kasta asaga laga rabo shariicada inuu dabaqo intii karaankiisa shaqsi ahaan, fardi ahaan, individual ahaan, wixii aad shariicadu u samayn karto inaad dabaqdaa laga rabo, adiga kugu qusay mucaamalaadkaada dheeliga ah. Haddaad qoys leedahay, faamiligaad saad u dhaqayso, saad maaragtay u rangaraynayso, waa in shariicada maaragtay aad ku baysgarayso. Haddii bulsho yar la yahay, inta meeshaad joogto, dad organization ka dhexeeyo, dad howli ka dhexeyso, marka mabaadiidii iyo qiyamkii iyo axkaamtii shariicada islaamka mar walbaba wixii aad level ahaan shaqsi ku fulin karto inaad fuliso. Qaybna waa qayb dabcan u ooli doonta authority iyo sulta iyo power u baahan iyo xasbas u baahan ayaa jirta. Marka labaas level waa arrin muhiima. Qofka marka hore iimaankii iyo ictiqaadkii shariicada u hayo, dadaalkii iyo rabitaankii intii karaankiisa inuu dabaqana maaragtay laga doonay uu dabaqo, wixii markaas qusuura u ka yimaadana uu ka toobad keena ama wixii markaa diinta ku talagashay uu bedelkeedii la yimaado, wixii markaa bulshada iyo dowlad ka dhexaysana waa fardu kifaaya noqonaysa. Ummadaasaa laga rabaa marka in sulta iyo imaam iyo hoggaan ay samaystaan, kadibna qaybi halkaas u baahnaa aan la'aantood la furin karin. Marka haddii aan usoo dhaadhacnaa yani qofka shaqsiga ah,
qofku hadii uu been sheego shariicadii muna dabaqin soomaa oo macnaha been buu sheegay, hadduu run sheego shariicadii buu dabaqay, hadduu dad dhibo shariicadii muna dabaqin, hadduuse dadka dhibin oo u gargaarana shariicadii buu dabaqay, hadduu wax dhaco shariicadii buu jabiyey, hadduuse dhicinna shariicadii buu dabaqay. Marka calaa mustawal afraad dadku waa ummad isu timid ama ashkaas aniga iyo adiga iyo hebel iyo isu yimid waay. Marka marka hore calaa mustawal afraad nabiga calayhi salatu wasalaam suu usoo tarbiyeyey asxaabta intaan la gaarin ma mataqaanaa mustawaha kale xisaabtan guud. Dabcan nabiga calayhi salaatu wasalaam saan sheegnay wuxuu ka bilaabay dacwadaas dadku ugu yeeray ilaahay subxaana watacaala keliya inay rumeeyaan. mushkiladii warigaa jirtay uu ka dhex yimid waxaad mujtamac maaragtay sanamyada caabuda ilaahya kale ilaahay maaragtay wixii ugu weynaa ee xaqullaahi cala alcibaad ahaa maaratay doommadu ilaahay abuuray keliya ay caabudaan niman ilaahay la wadaajinaya ilaahya kale inay jiraan rumaysan ama aakhira diidan ama adduunka nolosha inay ku egtahay og. Marka basiciskaas ugu muhiimsan oo ictiqaadka iyo iimaanka ah ayuu ka bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. dadka markaa wuxuu sidoo kale sida saxaabiga jacfar u tilmaamay markii najaasi ula tagana wuxuu kaloo kala hadlayay akhlaaqdii caqiido marna akhlaaq kama marnayn. marka in dadkii ay qaraabadii xiriiriyaan inay cadligii meeshu jiraba la jirsadaan dulmigii inay joojiyaan inay ka hortagaan akhlaaqdatiida wanaagsan qaraabada inay xiriiriyaan wax kasta oo markaa makaarimul akhlaaq akhlaaqdatiida wanaagsan oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu farahayay iyadoo markaa garab socoto tii ilaahay ay ka horeysana maaragtay kuna laran tahay ilaahay subxaana watacaala rumayntiisii. nabiga calayhi salatu wasalaam markaa jiil wuxuu soo saaray adduunyadan inay dhammaanayso inaysan cimri lahayn in waxa xoogga la saaro ihtimaamka la siinay noqoto rabbi subxaana watacaala rumayntiisa iyo cadaweynayntiisa iyo mar walba laxdo kasta ee meel ka soo joogto min xabli lwariid inuu adiga kaaga dhow yahay uu kula socdo. marka in mar walbaba attentionkaadi anteenadaad ay taagan tahay ood aware aad tahay maaratay conscious aad ku tahay ilaahi subxaana watacaala cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo muraaqabadiisa iyo waxa uu kaa mudan yahay inaad kula dhaqanto. dabcan naf iyo shaydaan ayaa nagu lifaaqan oo cadow ah labaas marka sidii loola halgami lahaana iyadoona diinta waxbay ka tiriya mar walba inaad halgan joogto ah naftii kula jirto markii ay khalad kaa dhaco aad ka toobad keento kasoo laabato walaal iyo bulshana aad leedahad ku dhex nooshahay kugu kaalmaysa markaas istiqaamadaas oo marki aad ka leexataba ay ku xasuusiya. laakiin markaad meel daris xun iyo dhibaato xun dhex gashaba laga yaabay marka inay xagga xumantood kusii jeedaan. marka tarbiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam sida la sheegay hadda axkaamta iyo waxyaalaha sharciga ee hadda physicalka loo yaqaano axkaamta ah waxaa la yidhahdaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam madiina yimid iyo badankeedii kadib ayay timid macnaha waxay ahayd ummad caaisha markay ka sheekeynaysa waxay tiraahdaa carabta aaday khamriga u cabi jireen waqtigaas nabiga calayhi salatu wasalaam intii maka la joogo hadduu dhihi lahaa maaratay war khamrigan joojiya waa xun yahay cideen inaysan ka yeesheen baa dhici karta. laakiin markii horta naftoodii lasoo tarbiyeeyey oo lasoo xoqay wax badan laga soo dhaqay oo cadamay ilaahay weyninkii ilaahay lagu xiray la gaarsiiyey diyaar u yihiin naftooda ilaahay subxaana watacaala inay u horaan wadadiis u dagaalamaan iimaankoodaas markuu xoogaysta kadib ayaa haddana wixii la reebayana si tadaruj iyo tartiibtartiib ah looga reebay oo one goal maaratay hal mar aan la dhihin ka hara. marka waxay u baahan tahay iimaan iyo moraal iyo akhlaaq qofkii hagaya inta uusan qodobada shareecade maaratay waxaa sameeya iyo waxaa sameynin actionkaa sameynin waxaa ka horeeya bal fidradiisiina qofkii in lasoo boorka laga soo jafo ilaahayna lagu xiray iimaanka aakhirana lagu xiray akhlaaqdiisina la hagaajiyey bulsho waxaas la sheegaya tusaale u ah oo nabiga calayhi salatu wasalaam hogaaminayo example ahna uu ku dhex noolaa halkaas markay ka timaa marka axkaamta deeda dambe ay timid oo maaratay tatitatii marka saad sheegtay hadda dee diinta way dhamaystirantay waa lasoo wada dejiyey. marka qof kasta oo muslim waxaa waajib ku ah markaas in qayb kasta oo shareecada kamid a oo calaa mustawa alfardi leebal shaqsi ahaaneed keliya uu ku samayn karo inuu sameeyo. marka haddaad been sheegayso haddaad wax isdaba marnay shareecadii kuma dhaqmaysid haddaad akhlaaq xumo ku kacayso haddaad aflagaado ku kacayso haddaad caytamayso shareecadiiad ku tumanaysa macnaha shareecada si kale haddii la yidhaahdo waxaa lagu soo inkastoo macnaha marka qaarkood taksiis iyo tacmiim ay leedahay waxaa dhihi karaa awaamirta ilaahay oo loo hogaansamo amar kastoo ilahay kufar u hogaansamayso markaad samaynaa shareecada dabaqaysaa amar kastoo ilahay kaa reebo marka aad ka harayso shareecadii baad dabaqaysaa. culamada ilaah shanay gaarsiiyaan marka wax waajib ah oo laimaansahooda ay tadbiiqu shareeca noqonayso calaa mustawa alfardi calaa mustawa almujtamac wax maaragtay xaaraan ood ka harayso oo kaarideeda ay tadbiiqu shareeca ay tahay wax maaragtay makruuh ah oo laga fiican yahay in layska dhaafo wax maaragtay sunno ah oo in la sameeyo ay maaragtay fadli badan tahay iyo wax mubaax ah oo laga rabo niyadaadii naftigoodii inaad wanaajiso oo maaragtay si cibaado kugu noqoto marka abdigu maranka madhex baxaayo haddii niyadiisa ee dareenku si fiicansan yahay cibaado iyo tadbiiqu shareeca kama dhex baxaayo haddii khalad iyo gaf kaa dhacana dee omaanood qalki ka leexatay oo shareecadii aad ka leexatay. waxaa jira markii laga hadlayo shareecada islaamka laga hadlayo wax thawaabid ah oo aan isbedelin oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu ugu yimid
ama sidii mataqaana ilaahada masalan hadaan u soo laabano faraa'id oo kale salaada salaadu waxa weeyaan isma bedeliso inay tahay salaada aan naqaana duhur iyo casar iyo duhurku inuu afar rakcood yahay iskama bedelayo weligii mataqaana wuu ku soconayaa un thawaabid weeyaan waxna wuu isbedelayaa marka maxaa thawaabid a maxaa mutaqyiraad noqonaya marka laga hadlayo calaamisto waa tadbiiqa shareecada dabcan shareecadu markii ay culimada ka hadlayeen waxay yihahdeen waxyaalaha individual level heel shaksi a loo sameynayo badan inay isisbedelin khaasatan cibaadaadka cibaadadka waa dhehen waa tawqiifi ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisay ka yimaadeen waana tacabud ilaahay loogu dhawaanayo umaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ilahi subxana wa tacaala waa kii yidhi jinniga in subxaan u abuuray inuu caabudaan keliya ayaan u abuuray marka waxyaalaha aan zamanka iyo makaanka isla bedelayn goobta la joogo iyo waqtiga la joogo saameyn weyn aysan ku lahayn diintu waxaa laga yaabaa inay tafaasiil uga hadashay oo cibaadaadkaasi ka mid yihiin qur-aanka iyo sunnadii maxaa dhinacna tawqiif bay ka tahay oo wax ilaahay inuu caddeeyo maahane wax ciladooda iyo xikmadda ka dambeysa inta la fiiriyo laga qiyaas qaadan karo cibaadadu qiyaastaas kuma gelayso marka cibaadadu dhinacna waa tawqiifi dhinacna isbedelka zamanka iyo makaanku badanaa ma saameeyo marka sidaas ayaa maaragtay loo tafaasiiliyay diintu tafaasiil uga hadashay weliba markaas ruqsooyinkoodii iyo haddii shidada timaadana maaragtay meeshii ay taallaa dabcan waxyaala marka hore aan jirin oo soo cusboonaanaya waa jiraan diyaarada aada saarnaanayso oo 12 saac flight seed yeelaysa hawada bartanka aada marayso laga yaabo markii hore waqtigii hore diinta soo degaysay dadku maaragtay gaadiid xayawaan dhulka lagu isticmaalaya isticmaalayeen marka inaad salaadaha jamciso inaad jikato haddana kulli ijtihaad ayaa mar walba furan oo culimmadii baa ijtihaadaysaoo maaragtay ku biirinaysa ifinaysa sidii la yeeli lahaa haday saasoo kale ay dhacdo arrinta marka laakiin shareecada qeybteeda mucaamalaadka ah macnaha bini aadan yaa wada nool marka xiriirka ninka iyo naagtiisa ka dhexeynaya marka isguursanayaan waxaa laisaga baahan yahay marka la kala tegayo marka ilmahooda la dhaqanayo marka khilaaf yimaado deriska marka wax dhex maraan dadka ganacsiga marku isaga wada ganacsanayaan khilaaf hadduu ka yimaado dadka ismaamulaya madaxdii intii la maamulaya madaxda loo ahaa amnigii iyo sugitaankiisii waxyaalaha noocaas oo kale oo fara badan oo waxyaala badan mustamac si isu bedelay hor marka la gaaro isula bedelayaa jir iyaduna marka waxyaalaha noocaas oo kale culimmadu waxay dhaheen shareecadu waxay caddaysaa mabaadi alasaasiya yaalo asaasi ah oo mar la isbedelaynin oo qur-aankana maaragtay ku cad maalintii hon aan tilmaamay ujeedooyinka shareecada marka mal ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi rasuusha dhan waxaan usoo dirnay oon kutubta usoo dejinay nuquuma annaasu bilqist dadka inay cadaaladu istaagaan marka cadaalad in la xaqiijiyo culimmada markay marka shareecada fiiriyeen istiqraa ku sameeyeen waxaa uga soo baxay dhowr qodob oo asaasi ah oo ay shareecadu u khidmaynayso oo raba zaman kasta marka in la xaqiijiyo maaragtay waxaa ka mid ah marka shareecadu waxay akidaysaa fitrada ilaahi subxaana wa tacaala nebi aadan markuu abuuray oo dushiisa naga soo maaragtay wuxuu maaragtay ugu talagalay dadku inay wadadii saxiixa ku sugnaadaan naf iyo shaydaan iyaa dadkii ka leexinaya marka in fitradii lagu soo celiyo fa aqim wajhaka lildiini xaniifan fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah fitradaas in dadku ay ku sugnaadaan aysan wax fitrada ka baxsan aysan ku dhicin ujeedooyinkeeday ka mid tahay samaaxada diintu diid inay maaragtay samxi iyo sahlanaan ku dhisan ay tahay ahlulkitaabka markuu ilahi la hadlo wuxuu yihi ya ahlu lkitaabi laa taqluu fii diinikum maaragtay ha ku talax tegin ha ku xadgudbinina diintiina marka wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj ilaahay diinta wax culaysa in kuma saarin yuriid illahu bikum lusra walaa yuriid bikum lcusra aayado badan waxay tilmaamayaan marka inaan ilaahay inaan toosnaano oo samaaxadii iyo fitradii ku taagnaanana aan rabno ilaahayna caabudno culays iyo mashaqana aan dushaneer ka saarin xataa waxyaalihii la xaraamtinimeeyey markii ay dhibaato timaado ilaa ma durirtum ilay markii wixii maaragtay baahi iyo duruufi ingeysa maahane way tixgelinaysaa waxaa ka mid a maqaashada shareecada mar walba ay ka xaqiijinaysaa aad adiga hadalka aad ku bilowda barnaamijka ibnulqayim aad kasoo xigatay asalaax iyo wanaag maaragtay in laga shaqeeyo maaragtay maaratay mar walba shareecadu ka shaqeynayso wixii islaax in uriidu ila islaax ma sadax ma tawfiqi ilaa billah mar walba waxaan doonayaa wixii wanaag ah inaan ka shaqeeyo walaa tabkhasu naasa asyaahum walaa tacsuu fi lardi mufsidiin walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha marka dhulkii ha fasaadinina wanaagii ka shaqeeya islaax iyo hagaajintii ka shaqeeya iyo aayadaba badan marka ay tilmaamahayaan marka waxaa kamid waxyaala xaqiijinaysa o kale shareecado dadku inay siman yihiin nabiga calayhi salatu wasalaam aayadda qur-aanka maaratay ilahi subxana wa tacala fi suurat xujuraat an malayn wuxuu leeyahay inaa khalaqnaakum waxaan ka abuurnay ilaahay maaragtay min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda allahi atqaakum nabiga calayhi salatu wasalaam asagoo sii noo raacinaya wuxuu yihi marka laa fadla licarabiyin cala cajamiyin marka nin iyo naag rag iyo dumar waxaa laisa dheeryaha un wanaaga iyo wixii qofka uu dadaal la yimid iyo akhlaaq wanaaggiisa maahane jinsi loo dhasay iyo midabla leeyahay iyo kalar leeyahay midna dadkii ma bedelayo marka cumar bin waxaa kaloo ka mid ah xoriyadda cumar bin khadaab markuu maaratay ilahay baaba binu aadamka malaa'igtu waa mujbar baa la yidhi ilahay wuxuu ugu talagalay inaysan marna darfat cayn na caasinin sidaasuu noo abuuray
لكن بنادم كلا خيار وسيء وددي سحر هالنواط وسيء وددي خلت كهالنواط وسيء كونسكو من سجى من نتيجة كذا لنا يسوى ددو راعنا والله شيء جاي مرك أدونك أنت تتحرك هالير سيدنا ما رت وانا قاعد يجنا هي مرك حرية دون أساسي بك هاي تقف إنه وناجس خيار كوقاتو هدوك اللي حنا الكونسكو نتيجة ولا كل ما عمر بن القضاء بسوى معناها سر عاد كفهم يلا وحتى ضدك إسلام كوجاره غير مسار هنا مرك اللي بدو يلقي ترتمين وما رت إلى كرباشي يري عمر بن دعوة تجيه إن مرك إسلام كحرية كرامة الإنسان كقيمين وفهم يي عمر روا كوي كوي مس ما تستعبت من الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا مرك وأي بدينهن مرك نعم بدنا مرك سر عاد شرته مرك أهدافها صور نوحي حقيقي جنية تبيح تفاصيلها وقت النبي عليه الصلاة والسلام دعي إحداثه وكشي كي سيد الوقت عمل أو نوش يقرأ ولقدت سهل قادة وانا راعية وحي مستدجة يسوع سبحانه دانا وبعد ذي قد يمرك هذا بيح لا قياس قارن كي علم الدهين ولا قياس رأيه هدي أن ما أوصل نقولنا يعني حقا مستوى أفراد حدا عبادات كده أوصل نقول عبادات كده وحن اللي هو صلاة أوكلة هذا أفرق عضو إنه تهي دهرك وحسوهم ويان أركان تي هذا أنا متقنا إذا أنا علم هذا بدن كده وحويا وحي أثر قليان ومتقى أنا فاتحه مثل الأخرية كسر هذا مركي هذا اللي تكنه فاتحه إن الأخرية بسنك وبسم الله الرحمن الرحيم هذا أنا بسنك الأخرين القريو أنا قبل يسبى الأخرين تاس يدو متقى أنا وحويا ثابت ما هو مسألة خلافية وعلم هذا أدحية مركب ما أورن كرنا مسائل خلاف جاء ثواب الدعاء عين قفك هدو تنلي ما دنا شرعه وطبقي تن هدو لي ودنا شرعه وطبقي تأكل هدو لي ودنا شرعه وطبقي ومسائل معناها فقه فقه كبدله ودتك قاركي وأركها يسوي خلاف كأو مري أم رأي أو مري إنه كل جد بقية كأو نضبقين وهباك خلدر ما لون كره أنا تسر أنا حاجة يردو لي استقطع حاجة مسائل آه وافهم كل دبعا وحيالنا وحياله مسائل كأم عبادة هالنقطة لما شريعة كلي معاملات كهالنقطة أما حتى عقيدة نفتي هالنقطة فروع العقيدة واحد اللي رادو علماء إسكو خلافين باجرة مركو حياله علماء إسكو خلافين واجتهادات كده إسكو خلافي وحال فيرنا يعني نحور كي يدذلك مارتي واقوي قرادي مارت رسولك عليه السلام ويري مارتي يعني حتكين كود كان عزك إلا بني قريدة ما يعلم تصالح سوقاتا لا يسلينكم لا يسلين أحدكم إلا في بني قريدة النبي عليه السلام ويري قارنا وحفهم المركز سو دذلك وعسرك أنتم السوقر وأنا بني قريدة جوكتان قابتي مركز لقب لسنا قارنا وحفهمين حرفيا أوراعنا وحدهن مالنا بني قريدة عسرك ما دكانين والوقت يواتي ويس خلافين لبدو لبدو قفل معنا لنا أصلاً أوقف كمارتي أنتي دلال كيسة خاصة دلتك عامدة أنا وحنوفر إن علمادي استاوي دي سنة كل يوقف كس عالم أنا قكر وحي مركان لو يرادان وأنا وإله يقول وارين أن رعنه علمادي الاجتهادات كل مركز خلافين وتعدد السواب يا لجهل السواب كم هل حبا مسوا تعدد كرا مركز العلماء مسألة سوق خلافته ما هل حبا صح ككلنا وآخرت مسألة بدو صح نقوم كرا علماء قالوا حي كرا ممكن يتعدد السواب إنه لابد أي صح نقوم كرا احتمالها جرى قالوا حيلين هل حتى هدو صحية هنا قفك عالمك اجتهادي هدو أصيبي مسألة دي اجتهاد كيسين يعني يدي سوى سنة أجر بالله كيسين يا بنتجو أصيبنا أجر بوكيليا هدو أنت اجتهادي لكن قفينا اجتهاد كين أجر بوكيليا قف الدين إلهي سبحانه وتعالى وعفنا النبي عليه الصلاة والسلام بوحير ومدة النحريست إلهي نون حريسنا أوجد إلهي وحكى عفيه ويروحه المامان إيه وحي مارت كوجفان وساسو كلا خطأ أن كما مارتي يوحي مارتي لغو قصبي انت بلسو ما هايستو مركو حين نقول إيساها لبدا مذهب لبدا قفك الشيق نفتي قيسان بسابدا إسكداف ننك كان راعي كان راعي إمام الشافعي وحال الشيق مركو مصر عراق جوغانا إن مسالك قاركود سوء قبي القول القديم لليه مركو مصر يمد مارتو حقوق ردين وحسك بدلين وقول جديد أوليه مركز شرعي مركي هذا من سنة مثلاً سأله هذا راعو هدي شرعي نكون قناع سنة فات هذا بس نكون رأي إن هو صلاص رأي السنة هدي سلاس إلا سوى بسنت هنا لأن شرعي دبقة يوي واجتهاد الله سحسن علمي رادين برا نينك لجه رأي مس إلا لجه رنا نشرع كود دبقة مو كو مارت كو عمل فرع يوي هدي شرعي برسن القف وصام مر إنه من سنة إلا لجه ر وما أنت كون قناع إلا قري أما شرعي من سنة إلا قري وما أنت كون قناع إلا لجه ر وتنقلات مسائل اجتهادي وفروعي يوي وحسن الله سبحانه وتعالى إذا كل يوم ماي لكن واحد مشكلة جوته ومركز تعصبك وأرنت صاقل وقفوا آمن سنة أما شيء خيجة أما مذهب خيجة أما مسألة القول هذا اللي وقفته حقة كل كلنا وبعض ونسكت لمركز قاركود اللي جرتوا تاسع مارت اللي بعته يدنبي يحصره نقنيس مركز ما دام ومركز معناها قفك وسيدي هذا الإمام مالك أوكل هذا اللي جش هذا كورن عن تلمان مرة وكتاب كيس دي الإمام مالك إن دستور ما دلوا قديم وسجل وطبقوا وعلومك لا جرتوا واحد عنك عن
aan qabo ka duwan qaba oo culimadu badan yihiin uu diiday fiqiga noocaasoo kale ah marka dadku sideebaa mataqaana ay u fahmi karaan wuxuu hadday masaladu ay tahay masala khilaafiya oo culimadu ku kala arag duwan yihiin ninkii isagu cilmi lehee daliilka baaray meesha u xog badan ha raaca isaga ha ku qasbanaato laakiin qofka caamiga ah hadduu raaco ra'yiga mid ka mid a inuu diinta dabaqayo fahamka noocaasay dadku gaari karaan oo arki karan inuu ninkan uu diintii garamarsan yahay walaahi dee aqoonyarida iyo jahligu dhibaatay cadownima ay leeyihiin cilmiga naftigiisa markuu yaryahana culmada carabta waxaa laga saara cilmulqaliil qalqal saaxibu cilmiga yarkaa saaxiibkiis maaragtay qalqal iyo warwareru geliya wadaanta biyaha lagu dhaaminayo waxaa la yidhi hadday ceelka ii buuxdana way culusta oo waa rasiin tartiibay usoo baxaysa hadday eber tahaama haaf tahana qalowgalo geesihii ku dhacaysa marka cilmiyaradu waa dhib ilbaxnimada iyo aqoonta guud hadday yartahana waa dhib tacasubkana waa shido iyo dhibaato dadku marka inay ka bisloonaadaan marka horeba qofka barbaarintiisa la baahan yahay in lagu barbaariyo inuu aqbali karo ra'yi al-aakhir ra'yi kale inuu aqbali karo culimmadii way iskhilaafeen ijtihaadaadkoodana waa uu kala duwan yahay masaa'il furuuc caqiidada ku jirta ha noqoto masaa'il fiqiga ha ku jirta ha noqoto dabeecadda diintaana sidii keenaysa culimmada islaamka cumar bin cabdicaziiz maaragtay khaliifkii shanaad lagu tilmaamaa wuxuu yiri khilaafka dadkii nagu horeya iskhilaafeen waa raxma opportunity maarata noo tahay waa fursad ay u tahay marka diin ahaana xalad male dhibaatana male haddaan maarata qofku isaga culays isgelinaynin waana in loo arko afarta madhabadood iyo afarta madhabeesha caan baxay culamo lamid aheed oo madaahibtoodu caan bixin aaraada ijtihaadaadka ay yidhaahdeen qofkii ahli cilmi ahna inuu inta wada dheegto wada fiiriyo isbaabta iyo daliilka ay ku salaynayaan iyo meesha ay kamiran uu fahmo tii uu ku qanaca uu qaato kuwa kalena u cudurdaaruu fahmo inaysan meel cilla a ku fadhinin kii maaragtay caamo ahna in culimmadu ay maaragtay markaas la joogo sidii la saxsan uu ka dhagaysto fahmana in culimmadan iyo culimmo kale iyo araag kala duwan ay jirto waxaa kaalin ka qaadan karta culimmada naftigooda markay arrinta faafinayaan hadduu culimmadu markuu arrinta u sharxayo masalada la weydiiyo uu yidhaahdo war aniga saasaa ila rajaxsan saasaa daliilka igula dhow laakiin araa kalena waa jirtaa iyo culimmo si kala qabta oo adilo kale soo deliisanaysa laakiin saana ila rajaxsan kuwaana meel cidlaa kama imaan laakiin hadduu arrinta ka dhiga black and white uu yidhaahdo saan qabana waa sax waxa kaleoo dhanna waa baadilo waa khalad jahwareerka marka dadka sii gelaya ayuu kaalin ka qaadanaya mushkiladuuna qayb ka noqonaya laakiin hadduu ifiyo tiisana caddeeyo kuwo kale jiraanna caddeeyo culimmadii hore isu khilaafi jirtay madaahibtan uu sheego wuxuuna intuba inay mumkin inay sawaab noqdaan allah waclam bisawaabi culimmada wadiba raacin jiray markay fadwoonaya ilahay baa sida maarata sawaabka ah yaqaana nina inuusan dhihin hada huwa alxaq wa gayruhu albaatil inuusan dhiiranaantaas la imaanin tawaaduc la yimaado dadka kalena jaanisiya loo baahan yahay marka markaan usoo aan usii dhaadhacno innaga soomaali ahaan waxaan arkaynaa ku dhaqanka shareecada islaamka markii hadda laga hadlayo dadku inta badan waxay fiirinayaan dowlad ama nidaam waxa weyaan waxaana ka horeeya dowladda iyo nidaamka shaqsiga shaqsigu inuu ku dhaqmo isagu diintii oo ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisu raaco leanna ilaahay subxaanahu watacaala markii hadhow qiyaamaha la tago dowlad ma xisaabinayo wuxuu xisaabinayaa shaqsiga wa kullukum aatihi yowma alqiyaamati fardan keligaabaa hor istaagaya marka sidaa daraaddeed qofka laga rabo inuu diinta dabaqo marka ugu horeysa waa shaqsiga diintu dowladduna waxay noqonaysaa waardiyihii marka waxaan rabaa inaa usoo laabano waardiyaha dowladda dowladdu say waardiya ku noqonaysaa oo dabaqada diinta waardiyihii ilaalinaya u noqonaysaa dabcan horta hayska ah tadbiiqu shareeca iyo shareecada la dabaqaya shareecadii lama dabaqayo iyo waa laga tegay goormay timid maxayse ku timid naftigeeda in laisweydiiyaa mudan waxaan isleeyahay dabcan nabiga caleyhi isalatu wasalaam markuu ilaahay xaggiisa aaday oo ambiyadii macnaha khulafaa raashidiin ka dambeeyey iyo jiilashii ka dambeeyey mushkiladan ma jirin macnaha ahdi khulafaa raashidiina waxaa lagu ammaanaa ahdi cadaalad jirtan ay tahay madaxduna dadka raalli ka yihiin ay dooranayeen aqbalahayeen markay rabaan ay ka qaadi kareen xilkoola maaratay lahaayeen kasoo deg cumarow meeshan kumaana inaad noo sheegto waxaa meesha aad ka keentay maaratay salmaan faris loona sbeeyo marka arrimaha noocaas oo kale ayaa jiray nabiga caleyh isalatu wasalam waa uu sii sheegay in marka haddana malik boqortooye imaan doonto dadka qaniinta oo kaligistalisa laakiin haddana dhinacaasay shareecadii kaga lexdeen laakiin sidoodoo kale dastuurka u degsan shareecada islaamka ku salaysnaa waxaan dasaatiirtan hadda cilmaaniga la leeyahay ama bani aadamka hadajiya wada cilbasha la leeyahay muusan jiri jirin markii dowladaha muslimiinta intooda badan daciifeen oo kala daateen oo gumaysiga u yimid ee inta badan la gumaystay gumaysigii markuu tagahayay wuxuu ka tegay nidaam dowladeed oo aan shareecada islaamka ku salaysnayn uu ka leexiyey waxaan la yidhahdaa waxay ka timid experiencega ayaga soo mareen oo kaniisadihii iyo dowladda maamulkeedii markay isku xirnaayeen cadaab fara badan dhib fara badan iyo kaniisada magaca ilaahay wax ku xukumaya ilaahay aan ka soconaare wax iyagu rabaan ilaahay u saarin dadku ku ciqaabay dhibka markay soo arkeen iyo waxay go-aansaday in lakala saaro state-ka iyo dowladda iyo diinta lakala saaro tajribadiiyo sidoo kale muslimiinta u keeneen
يا ويان كوسو قبتنا ديدان دات كقارة إله هنا الحماية كتوه حديدين هين سرعة الإسلام فينا هيرك سوا مسلمين تضعف جودي تاس كوس على سنة كشقينا يا تي مركا تيم الدولة دي علمان وجرة يا وحاب الله برارو الإسلام كي صحوة الإسلام كي إرغاق الإسلام كي طبعا شريعة نفط كده لجموه ذا تجن سيد الله دقيو ودي وقف كمسلم كبيرسونال يروح يسوي شريعة كل رقم ماينه وفرنت ومستوى الشخصي أسيكو حرنت سيد أترمانتي أحوال الشخصية وحلي رادو فاميلي لوس كمارت شرعية قيسك زغورسك كرتجة دحالك ينوري دولك مسلمين أنت بدن شرعة كوسا كوسا لسنين لكن السيد كالدولة سيد الله رنجرينا يو يوحي على مركا محرمات هاي شريعة حرنت وسن السيد كوسن جوجينين وسن لدة قلمينين ومركا أما زندة أما خمرة كمتا السيد كأكتيس شرعية سان حرانك هين لكن مركي هو كجري هذه حركات مركي سوى بلا وحي بلا المركا مشروع حي قادين تطبيق شريعة يعني كشقينينا تطبيق شريعة عن كشقينينا مركي اللي يري استيد كي مركا وحي وقبني كل جسم وضعها وضع حاران موضع وحا وكوضع شقينا دولة عمايا كوضع شقينا سنة قاربنا لو كمدا وحي دولة مسلمة هدية جرت كشقين لها أمانك أول السوق dadka wanaagooda oo laga shaqeeyo ka baahan oo la qoodiyo ka jaalka oo wax la baro ka jiran oo la daweeyo dalka oo xuduudiisa la difaaco service kaas faraha badan state ku qabanayo kulligaa wax state ka muslimka laga rabo shariicada islaamka asaasi waa qayb weyn ka ah laakiin waxaad moodaa in dadku ka ina duufeen oo dadku marka intii hadda taale imaam muuqata ma dhahayaan marka war dawladda tan qaabka ay waxbarashada u dabaqayso qaabka caafimaadka uga shaqeynayso qaabka dadka noloshooda shaqaalaha uga shaqeynayso qaabka dadka xiriirkooda isku xirnaantooda iyo dars wanaagooda uga shaqeynayso سيدي شريعة الإسلام وناكسن أما مصر حد أمد كجر تماها أنجا برنامج إبرغرام كوناكسن وكاسر وحقي جنين هينا حوجودي من نقول برنامج نوع سوكانا مقرن لكن حاليا بيشو إني حوجة صارتي قبطي محيكة تجين قيبتي عقابت اللي را مركب ورأما نينك توج ولا حرة يا جانت اللي جمع جويني قبل لما رتي ويلك هذا يجوا ذا جيفتان إسن إسقابين لما رتي لكرباشي مايو هذه حدود قيبتي عقابات كهيد قاركود لما فلني قيبتها مكان كليه أي حوجة صارين، مرك هلا يسقى وما الله يحكم بأن زل فلاحكم لكم كافرين قرآنك وتمامي كتابك إلى يكون أنكم حكمين وأكون كافرين كوا ظالمين كوا فاسقين أنت حوجة لساري مرك مسك أحد السين يقصر وقت مرك شرع عادي باللو فهمي بقى تطبيق الحدود حدود أولاد بقرية شرع عادي اللو فهم أرنتوا أنت ما هين وحتى وحال إذا النبي عليه السلام مرك ذاتك إيمانك كدسة ومجتمع أنت إذا بدن وناج التربية دي أخلاق دي وناسن أي شيء وحمانت إسكود وجهارين 99% ama 99 markay hagaagto hal naftu ka tanbadisay oo aan maarta ama khamr iska goyn karin ama xumaanta iska goyn karin in nafti sheedan lawa kaalmeeyo yaa caqabad ka qarkood u soo dageen kuwaasna waxay ahaayeen kuwa reere oo sida la sheegay waliba waxa ku xiran baa liiraahda udurul xuduuda bishubahaad iyo culimada yiraahdeen xuduuda shubahaad hadii wax shubha yar ay soo gasho maarta arintu ma soo ka baxaysa oo nisaab bay leedahay duruf la eegay leedahay qofka caafimaadkiisa inuu fid yahay bariga waraaqab hatta lagu xaqiijiyo fara badan ma jirin hadda cilmigu waa hormaray wasaal hormar in laga faa'iideysto oo fiqhiga lagu daray noqonaysa qofka horta fidnimadiisi caafimaad ahaan imaanta ahaan la fiiriyo hadii marka waxa soo dhan waxay yiraahdaan intii hal qof oo aan dambi gelin danni iyo rajaxsanaan aan cadayn lagu ciqaabi lahaa lagu xukumi lahaa waxaa dhaanta 99 kale oo dambi gashay inay baxsato oo ciqaabkii aan lagu oogin marka inta qof ee santee ama bariya ay dhibaato soo gaar lahayd marka arimaha noocaas oo kala gadaal ay ka iimaanayeen laakiin haday umadii fahamkii iyo barbaarintii iyo iimaankii aan si fiican looga dhisin oo isdhin caas ka dhismin oo inta badan aysan hagaaginin oo ciqaab la soo haado dhibaato noqonaysa ama la fahmi waayo qaybaha kale ee shariicada ee muhiim ku ah marka macnaheedu ma oran karna marka risaalada islaamka ama shariicada marka ugu horeysa waa risaalada tarbiya qabla an takuna risaalada tashri' وإيمان رسالة أخلاق قبل أن تكون رسالة أنا أنت نقول متقن عقاب وصحوي عمارة وحوي وشريع وإيمان وأخلاق وتربية قفك إيمانك إنه هلا إنه أخلاق ذي وناسنا هلا تربية كل إيمان أساس بربارين إيسوسية قفك كل رح بربارة وأنت وصل بربارد قريه وحاكله مركع علماء حتى كهل ده إنه حيلا قاركود تقول كم توكل هدي نيدس أي سنجرين قف باهي حضوك قف كل عقاب يكون مجرين وباهيك أنت عمر من خضاب سنة دمبو بجوجي مركي مارت إذا عمل الحر وحي وحكم إذا عمت البلمة وجبة التخفيف هدي مارت بالوضع عام نقطه أبعد بعد عدم جاعة بعد سنة كاسون أو كجوجي مركو وحالة فيرنا يا مصالح ذو القف كان بدرم السمينة يا سداس جو ناكسن خلت كأوسمي أما بربارن لوجه ارتجلا الوقاية خير من العلاج أما هدو كله قابك وسندس ولا عبالين لوجه جوجي لها هدو حرمنا أنا شعب دقدر كهذا لو شرع هذا إسلام كرقن كذا جود أهان
xuduuduna waxa ka mid tahay shariicada islaamku qaanuun ba u dejisay oo ciqaabada cidii dambiga la yimaada oo mataqaana waadixa waa juz ka mid ah laakiin markaan ka hadlayno shariicada islaamka tadbiiqeeda sifa caam in loo dabaqo mustaqbal afraad waan garanay dowladdu sidee bay u dabaqaysaa shariicada oo laga rabaa inay u ilaaliso masalan marka cibaadaadka u noqono dowladda maxaa waajib ka saaray dadka inay ramadaanka oo kale ku towjihiso akhlaaqiyaadka inay ku towjihiso salaada iyo cibaadaadka inay ku gubaabiso waajib intee dhamaa dowladda ka saaran arrintaas cibaadaadka iyo qeyb kastoo ka mid ah koley marka laga hadlayo dowladda horta koo waxaa ugu horeeya ayada naftigeeda say ku imaanayso sharciga muwaafaqsanta legitimacy ma haysataa sharciya siyaasiya ma haysataa cumar bin khadaab iyo abubakar radi allahu canhu iyo markay imaanahayeen dadka amrun shura baynahum ma risqnahum salaadii iyo zakadii dhexdooda ilahay wuxuu gadoobaa tashigii horta qofkii inuu shuura ku yimaado broces bini aadamka tajribadiisa laga faadiista broces dadka muslimiinta ay ku dooranayaan qofkii dooran lahaa dadkii isku wacyigeliyaan oo qofkan hogaaminaya quality intee la-eg iyo sifaad intee la-egaa looga baahan yahay markii sifaadkii iyo quality looga baahan yahay dadkii wax garanay dadka u sharxaanna dadkii liidarka ah la dooran lahaa borsas lagu doorto inuu jiro markii la doorto iyagu borsas lagula xisaabtami karo aysan duqaad ahayn dadka maarata madaxa kaga istaagan oo caburiya aysan ahayn borsas lagula xisaabtami karo inuu jiro waa in labaas la helo laakiin haddii dhiig iyo xoog iyo boob isaga uu ku yimid dee waxaan kala hadalna markaa shareecada fulinteedii way adkaanaysaa shareecada uu fulin waxaa ku mid horta borsasku ku imaanayo haddaad dadka salaad aad dujinayso laakiin imaamnimadood aada xoogto oo dadkii salaadii ku jira inta daraq iska tiraada aa tiraa allahu akbar imaam aan ahay salaadu waan bilaabay nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu sheegay ninkii ummad dujiya iyada oon raalli ka ahayn imaamnimadiisa salaadiisa lagama aqbalayo marka nin inuu hogaanka ummadda boobo culimmada qaar waxay dhihi jireen waxaan aragnay tuuggii weynaa oo ummadda taladooda boobay oo isku qarinaya tuug yaroo masaakiinoo wax soo xada inuu gacanta ka gooyo oo yidhahda maaragtay shareecadan ogahaya ama kutub badan oo qur-aankan daabac haya wax dadka indhahooda maaragtay uu ku qarinayo tiirka ugu horeeya ee xoriyadda iyo karaamada iyo horumarka iyo wanaagga dadka muslimiinta ah uu ku jirayo waxaa ka mid a dadku inay xor u yihiin inay madaxooda doortaan la xisaabtami karaan hadday u bogi waayaan xil ka deji karaan qaabkii loo mar lahaan fawdo ahaynna ay ummadda ku heshiiso waa number one marka horta marka legitimacygaas la helo oo siyaaso sharci siyaasadeed uu qofku ku taagan yahay uu helo markaas kadibaa waxay imaanaysaa markaas shareecada fulinteedii shareecada fulinteedii wixii state looga baahnaa oo dhan waa looga baahan yahay macnaha xuduuddii in la sugo amniga in la sugo dadka labadii maaragtay maxkamada iyo garsoor in la sameeyo oo labadii maaragtay wax u dhexeeyaan u kala garsoorta maxaa yeele mararka qaarkood markaan state jirin fadwaa soo baxayso sheekhu wuxuu dhihi karaa arrintaas sheekhu maxaa ninkii saas saas u sameeya waa iga furma waa kaa furma ama arrintaas sharcigu saasuu ka qabaa laakiin si qadaa ama garsoor ay u noqoto waxay u baahan tahay cid awood u leh oo loo authorise gareeyey oo maxkamada oo meel fadhiisa oo keyskii qaada oo tiraahda waa furantaha waa furantaha si kastoo ijtihaad kale sheekh kale u yiraahdo ma furnid ma soconayso haddii kala fooday noqonaysaa maanta sheekh inta loo tago ku yira waad kala furantihiin ku kale loo tago yira beri ma kala furnidiin waxyaalaha baahida u taagan tahay marka shareecada la dabaqaya waxaa ka mid a in la taqniin gareeyo shareecada in macnaha kood lagu sameeyo haddii kale wax haddaan la taqniin garayn oon la kood garaynin kaysaska yaalla iyo sida qaadi kasta loo sheegayo wuxuu ku xukmi lahaa haddaan saas loo qori iyadoo shareecadii ku salaysan waxaa imaanaysa ijtihaad iska obana ay noqoto inta badan aan waayadan laba boqol sano laga yaba inaan si fiican loogu dabaqin cismaaniyiintii ugu dambeysay meesha cismaaniyiinta uga tagay in laga soo develop gareeyo lagu hormariya rabta suudaan iyo iiraan oo kale iyo way isku dadayayaan wax badan baa laga faadiisan karaa tajrabadooda laakiin maalaha kale waxay noqonaysaa sheekh halkaas fadhiya inay labada qof u tagto sheekhu arrintan noogal si uu galay qof baan raalli ka ahayn way bixin haddana qof kale sheekh kale u tagay si kale ku xukmay marka in fawda marka halkaas ay ka timaado marka inaan fawdo ka dhalnin in laga shaqeeya loo baahan yahay waxa ugu muhiimsan ay qabanaysana waxaa weye dadka inay ku kaalmayso sidii ay ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaan lahaayeen dadka yaa diintoodii baraya yaa iimaankoodii ka dhisaya yaa cibaadadii ku tartarsiinaya yaa akhlaaqdoodii baraya facilities noocaas oo kale oo muslimiintu waxay samaysteen waqfi la yidhaahdo oo ka shaqeeya wixii khadamaad ummaddu ay leedahay in waxa noocaas oo kale la barbaargareey waa loo baahan yahay oo dadkii lagu tartarsiiyo oo dad wixii bara maaragtay laga dhaadhacsiiyo serviceka iyo baahidii u qabeenna maaragtay noloshoodana laga sameeyo ilan labada waata dhaqaalaha maaha inay kontaroshdo markii hadda laga hadlayo mucaamalaadka oo kale fiqiga waxaa jira dhaqaalo oo mataqaanaa islaamka oo ku salaysan oo qawaacid caama islaamka uu dejiyey oo qawaacidda hadduu ka baxo uu noqonayo xarbi oo ribada ka mid a hadda masalan marka dowladda waajibkeedu waa inay soo maaha ribada la dagaalanto iyo waxyaalaha beeca faasidka oo ay ilaaliso dabcan wax allaale iyo wixii shareecada islaamka qabto oo xagga mucaamalaadka maaliga ah mucaamalaadka maaliga ah marka laga hadlayo dhiilalkii jiray iyo qaabkii loo talelgarayn jiray qaabkii loo ganacsan jiray
waqtiyadii hore culimada islaamka oo jooga aad bay u faaqideen aad bay u ijtihaadeen shaqo badan ka qabteen waliba culimada islaamka waxa la yiraahdaa hadii dawladuhu dhinaca maamulka ee dictatorka ahaayeen oo aan lilma dooran wadahartooyada min dhaxaseen lama ogolaan looma ogolaan siyaasadda ka hadlaan waa lagu ciqaabay laakiin dhinaca kale waxaa loo fasilid garay ka dhaqaale loo siinayay bal fiqiga iyo masaa'ista sharciga inay ku ijtihaadaan xorriyada u haysteen dad ku takhasusay oo waqfiga muslimiinta urursadeen kaga baxeen waa jira marka aad bay u dhalaaliyeen u furfureen laakiin waqtiyada dambe waxaa doodba wax fangareeya iyo wax dadka naynac u jeesanaya cilmiga lacag ku bixiya soomaaliya kale waad ka warqabtaa ninka xareysanaya dee ama cilmiga baranaya isagoo iska baahan oo maaragtay cid ku jeelan oo aan state waxu barvide garanay isan jirin oo waqfi meel u yaal usan jirin cilmigii bay dacfi u keenta taas marka fiqigii ay ka tageen culimmadii halkii in laga sii bilaabo oo maanta la joogo mucaamalaad fara badan iyo ganacsiyaal fara badan iyo dhiilal fara badan loo wada trade gareeyo oo cusub oo kumbalkeeda taa jira dad iyagiina fahma shareecad iyana yaqaana qaab cusubna marka u qora oo loo raaci karo waa loo baahan yahay dabcan wixii mucaamalaad islaamku u xaaraantinimeeyey wixii waa badiila mar walba jira marka wixii badiilaha ee xalaal ahaa ee marka qaabkii wanaagsanaa ee xalaasha ah loo sameyn lahaa inay dhiiro geliso oo ay fududeysaa loo baahan yahay si dadku xaaraanta uga maarmaan haddii islaamku way u xaaraantinimeeyo way kaloo xalaal ah dadkii loo provide gareeyo loo tasiiriyo oo state ka shaqeeya loo baahan yahay marka haddii oo aan mataqaanaa loo soo noqdo xagga dhanka dowladda haddii loo soo laabto lafteeda waxyaalaha dhibaatooyinka ah ee jira ama dowladda dhexdeeda ijtihaadaadka laba arrin hadday timaado tan iyo tan tee fudud tana maslaxa ku jirtaa tana dhib yar tana saas wax u kala qiyaasa u kala dooranayaan marka dowladda macnaha taas ma iyadaa u dooranaysa mise dad mu'asaad iyo dad ijtihaad arrintaa aqoon ule u saaraysaa dabcan waxaanlagahadlaydabaqada shareecada fahmay nolosha say isu bedeshaa wax badan isu bedeli doonaan haddii shalay community hal tuulo ku nool ahaa ama hal magaalo ama 100,000 oo qof ama 1,000,000 oo qof iyo markii 1 billion noqda iyo markii 100,000,000 ummadu ay tahay kala duwanta noloshii complicated ay sii noqonaysaa dhiibay taxqiib usii noqonaysaa culimadii hore xataa waxay dhahaan awal culimmadu waxay dhaheen hal sheekha ijtihaada jira hadda xataa hal sheekh ma ijtihaadi karo ijtihaad jamaaciya loo baahan yahay majaamica la sameeyey marka majmac dhan ay ku jiraan culimo shareecadii si fiican oo dhiiba u taqaana culimmo hadday ganacsiga tahay hadday sayniska tahay haddii arrinta kale nolosha laga hadlay si dhiiba u taqaana labadii marka culimmadii naftigooda isagu wuxuu yaqaanaa masaa'ilkii axkaamtii shareecadu yaqaanaa laakiin waaqicii iyo sida wax u jireenna dhinaci kale la citaqaanaa loo baahan yahay labadii marka oo lasu geeyey ayay arrintii soo diyaarinaya dabcan haddii baarlamaan la samaysto oo dad la doortay oo mumathiliin oo xildhibaano ay jiraan iyaguna waxay marka waxaa laga golay waxyaalaha arrimaha qaarkoodna golayaal ku takhasusay oo saas isugu dhahmana loo dhaafi karaa arrimaha qaarkoodna waxaa lasoo horbandhigi karaa baarlamaankii oo marka cod gelinaya arrimaha qaarkoodna afti shacabka dhan laga qaadaa la gelin karaa waa un qaabab iyo procedure iyo hanaan loo baahan yahay in culimmada iyo waxgaradka iyo bulshada ay ka heshiiso marka haddaan usoo laabano marka waxyaalaha markii laga hadlayo hadda caalamka islaamka qawaaniinta islaamku uu leeyahay aan la dabaqin waxaa kamid a wuxuu ilaahay xarimay qaarkii oo ayna la dagaalamin dowladu oo ay kamid tahay saa sheegtay khamrada iyo zinada oo xaaraan ah oo laga yaabo inay xataa dowlada islaama baarlamaanadoo isku dayaan inay xalaalayaan taasoo kasoo horjeeda waxyaalaha waxaa kamid tahay aada u dhibka badan waxaa kamid a ribada kamid a iyo beeca iyo markii xagga la aado waxaa kamid a xataa arrimaha guurka iyo howlaheeda ilaahi subxaanahu watacaala afar naagood buu u baneeyey qofka muslimka ama ragga inay guursadaan qawaaniinta ama wadamada qaarkood hal naag waxaan ahayn oo nidaam islaami aan ahayn oo nidaam ah mataqaanaa keyr islaami ayay ku qorteen dastuurka oo dhaheen hal naag ka badan ninku ma guursan karo oo qaanuunkaa diidaya waxyaalahaasoo dhan waa tashriicaad islaamka lagu aan ku lahayn innaga saan ugunahay ummaddeenna soomaaliyeed waa dad muslimiina baarlamaankooda iyo dowladooda iyo wuxuu dhanna waxay isku raaceen in tashriicaad islaamka lagu dabaqo say ku hirgeli kartaa marka in qodobadaas oo aafa ah oo ku dhex jira mataqaana caalamka islaamka in ay uga saarto nidaamka iyo systemka oo ay noqoto mid la dabaqo si islaamku arkay loo dabaqo waddan gudihiisa bismillahi raxiim waxaan u maleynayaa kale wixii dee brioritya ka leeyihiin maqaasida shareecada si kale marka culmada u dhigaayan waxaa yira waxaa u muhiimsan xifdu diin waa ku xiga xifdu nafs annagu dee naftiibaaba khatar ku jirtaba oo iska raqiisaba oo qofkii waa la isdilayaa waa la isxabadeynayaa waa la isbaabi'inayaa 100 qofaa maalin la iska dilayaa maalinka 20 kale la dilayaa waxyaalaha qaarkood waxaad u muddaa in level dambe bal horta in aan annagu haddaan soomaali nahay oon shareecadii aan ka hadlayno in soomaali ahaan aan fahanno war nin gaara ama qabiil gaara oo talada soomaalida muslimiinta ka dhexaysa xoogi kara ma jiro ama magac islaami ah wado ama xarako islaami ahow ama jabhad islaami ahow ama qabiil soomaaliya ahow nin inta yimaado inta kale xoog ku xukumayaa yidhaahda dhiigga uu ku daadiyay inuu inta kale xoog ku xukumo inay xaaraan tahay in isagiina maaragtay laga dhaadhiciyo inta kale ay fahamsanta uysan ka yeelin
إن هرت بالحوج على جوجي حوج حوج كإمام الكلور هذيني إلا أقواده وارتردوا ونقدر حيسان كواتشان قاب وجوه ناكسن أت بعقدنتها ونريب بدنتها لكن قاب أن سكون متلكرن تلاقيه الكو ذايكرن إلا سديد مليهان المال مسوي في ليسان يسي قاب دت كان سكون متلكران وتلاقيه الكو واتشان كران وإلا هل أنت أسمرك إلا سومر أو سيستم كأن هلنا أو أيضا إمام دت كحدودي يسي إن بتقولي يسيسوا أو صعب كهوك كقادر له كدي بعد نوح ما نسادت كباهيد ودي إلا دبوله ومار غيره قاركود حارانتا إلا يرى يرسوس كحارانتو كإيمانيسي ماليح إليه حلاش الله بديو إن مركز لجيسليشن يقاب كل عمر لها يجديدي التقنين كسيدي لو قر لها لقوا لحظله إلا هذا وحنون قرنين دي سان شمتلنا سان سو دورنا قف كان واحد نوح حلقة سان وقع هذه كرنا إلا هذا حوق يباب أرنتي كسعطة مركز داد حوق يباب كو إيماني يعني فهم سنين انت لو دوتك كده حيسو waxaan maleeynaa in hadda ay go'aansare aad u dabaqan iyo ay maartay seesinada loola dagaalamaa iyo arimaha sidii in ay state ka hor ay tahay tabanabad gali iyo aman in la helo meesha la isdiraya dadkii ama raayisa qofka lagu dilay arti uu urur ka dhiibtay uu diidan yahay artidu la qaldan tahay ama maartay madfac ka kor dhacay oo isku dagaalamay macna waxaan ka hadlaynaa hadda bisif caama shariicada ku dhaqankeeda ala mustawa afraad iyo ala mustawa shariicada ku dhaqankeeda in ilaaliso dawladda waajib ka saaran taas aan ka hadlaynaa marka hadaan u soo laabto su'aasha yani yaa horta markii laga hadlo garanay shakhsi oo shakhsi uu isaga naftiisa masuulka ilaahay subhanahu wa ta'ala maalinka qiyaamaha isagu weydiinaya oo qof u tarjumaya male laakiin markii ala mustawa dawladda noqdo yaa shariicada ilaalinaya oo dabaqaya oo kii khaldamay dhulmiga sameeyay dhulmiga ka qabanaya kii xadgudubka sameeyay xadiisa joojinaya nolosha dadka iyo systemka ay ku kala socdaan kala hagaya traffic uu noqonaya macnaha ma group baa uu noqonaya ma laba qof baa uu noqonaysa yaa uu noqonaya ba faahfaahin dabcan in la yiraahdo koox dabcan waa horta waa in la helo dhul iyo state iyo maamul si sharci isagu ku taagan arrinta ma noqonaysa marka qof arrinta gacmo shacabi ku qaadanayo marka qaarkood fahamka dhibaatadkeen waxaa ka mid ah xadiis rasuulka calayhi salaam wuxuu yiri mara aminkum munkaran falyughayirhu biyadih fain lam yastati' fi bilisani wa in yastati' fi qalbi dhalika adhafu liman haduu qofka munkanka kale gacantiisa ku reebo haduusan karin afkiisa ku reebo haduusan karin qalbiga ka nooc dadka qaar wadaalka adcufu iimaan dadka qaar markuu waxay isdhaheen yaa adcufu iimaan noqonina adcufu iimaan yaada noqonina gacantaada ku reeb marka in la fahmo adiga citizen aad tahay muwaadin aad tahay qofkan kale waa muwaadin muslim mustaqbal muslimka ka tirsan nasiixowad kuleed walaalo waxaan wax xun yihiin waa qadayn iska dhaaf laakiin shantaada ula tagaya oo hadaan arko maaratay ama nin ama naag wax qaldan sameynaya gacantida ula tagaya ama qoreyba u qaadanaya ama xabad baan ku dhufanaya arintaas fowdi keenaysa ay dhibaato waxa iskale authority ee suldada meesha ka jirta ayaa iskale delegation of power ku inuu jira awooda kala qaybsan tahay yaa wixii taqniininaya jiha ama institution ama qaybada dawladda system ka mid ah lagu ogyahay inay qoraan oo madax banaan oo maaratay qoraya wixii taqniininaya qayb qudaad ah oo fulinaya baarlamaan dadku ay leeyihiin marka hawl walbaba qayb ayay yeelan doontaa sida culimada iyo dadka xogaradka loo qaybiyay umad weeshiisay noqon doontaa laakiin hana cidoo baawarka gacanta ku haysatana oo dowlad ah oo dadku maartay waxa ay ku fili karno la xisaabta karin ma jirto cid walba inay qaanuunka hoos timaado aysan dhicin qof qaanuunka ka sarreeya oo amiir ah ama in amiir ah oo isagu sharci uusan qabin iyo masaakiin sharciga madax looga garaacinaysan noqonin ee dadku sharcigooda siman yihiin bulshada caadiga citizenka inuu fahmo walaalka muslimka ka qaldan nasiixad ku leedaa maahane inaad xoog gacan ula tagtay umalihid ama koox dhalinyaro aad ka soo baxdo ee ninkay rabta karbaashto maaratay ama qofka aragtay luu qabursato arrin maaratay iyadoo meesha ku jirta ma ah waa inuu state jiro waa inuu institution jiraan wax lagu heshiiyey oo sharci ah oo la og yahay oo dadka la barna inay jirto oo la dabaqayo iyo awood dabaqada oo lagu ogyahay sharciyada loo siiyo isla laakiin fowda noqonin koox walba qor waa waxa rabta iska sameyso hataa haddaan mataqaan usoo noqono masal markii laga hadlayo xataa tadbiiqa masaaisha fiqiga ah hadda waxaan idhi waxa ugu yar markii la fiiriyo ku dhaqanka shariicada islaamka xuduuddu waa meesha ugu yar oo markaad fiiriso shareecadu ay ciriiridayba marka hadda zinada laga hadlayo kale waxaa la yidhi qofku markuu zinaysanayo waa inuu qof dul istaago afar qof inay arkaan mataqaanaa iyagoo arrintiisa iyagoo isaaran xataa maah iyagoo mataqaanaa ay labadii mataqaanaa isku dhex jiraan inay indhaha ku qabtaan oo ka maqnaad kacaan wayna adag tahay afar qof inay isugu timaado haddii hal qof u arko inta kuwa kale imanayaanba qofkiu ka cararayaaba marka waa waxyaalaha adag laakiin haddaan usoo dadagno masaaisha fiqiga khilaafiga ee la xidha arrintaa dhexdeeda oo hadda nisaabka ninka tuuga gacanta loo geynayo fuqahadu way isku khilaafeen ninba ra'yiba ku dhuftay haddii marka qofku uu qaato ra'yiga ugu sarreeya ee dhahaya qiimaha loo geynayo waa qiimaha noocaasoo fara badana oo ninkana wixii u qaatay uu ka yidhiyahay sharcadu aan dabaqay soo maa markaan ka hadlayna dee xataa mafhumka xuduudda haddii masalan qofku markuu xado gacanta in la gooyo
وحو هذا قيمي سعر الموضوع كهلاً واسكو خلافين قيمي واسكو خلافين قار قيمة يربى كدجان قار قيمة هو بذيان هدي مرك أنا قيمة أبضن أنقاته ونوقف قدو وح هذا قيمة أبضن رأي أبضنه يعني بطق أنا قعنتي كجوينيا وقفكم وح قاته وح أبضن أكيرت هاي سرعتي وأنت بقي سما مرك لقى الله يحق فقه الإسلام هديت قيمة تجيب بنا تجيب بنا كأن كدي وح أن أن طبعاً لو حيلة هدي أما دولو دو كدكتو مثلا أنا ما أبوين تيغان كوادو حاوة إنو سنقونين نيوال با إنو منا كايا كدقة منا متكوين كدقة ما دولو دو كدكتو وان كوادو هدي على مستوى الدولة دولة دا إيو قولياشي دا مالتي متالة كالدول أرنتو حل سارا إي تقنينيان يدهان إنتاس أي نوع إنتي دولو دو شاكتا مركا نقونيسي عدك لو داود ولينا دا بغدان مالي هذا أنت ماكسيم ما كسر قاده هذا السنة كذا الظروف نقال حماية جرت سيد عمر بن الخطاب دي بودي قيت هذا لباس الرسول شقت سماه لقمة بقيو كوز باهي سيد وعتاد سجرت أنت هو أرين فرن واستهات فرن وعد وحرس سارن إلى كل حساب تام حقن أولاد كلي وإنه أرنت دعات كهات هاي إسن ك كأجر المارت واحد هم عدكم حماية هم كدل منا إسمع حد شريعة هذا مقصد كسر هذا أخذ بينها هي استهات كهات بقولة أحسن علماء دي لو ترى قالنا قاتين أتقدر بقيس هذا أيوه ما تسيني هاي الشيخ عبد القادر الشيخ عبد الشكور وحن أد وغير دارين أمانتا ددوينها قيمها بدن إن أسرة تقلين لصوعان أهرمجر دراد ود مركا ودنكا فرصة مذا مركا إن شاء الله برامج كني أنت نمكسو قبل قبلنا وحن أد وهم هذا علنا يا إن شق عبد القادر شعب شكور وبرامج كني أسرة قدمي يوم محمد يرى يوم محمد علي رمان بهذا الصومالي جنال ومحمد شيخ خذون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.